أصعبتي الغالية أد بين سلوينيا لما أنتين كسو لواذا شارين بجرنا المركلة وحنا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو شاربو وراركا أوفيشيا ومرور بانك وضا صعنا هدي أكو عصوك تاينا سبسكرايبك كنفو سيشير غريه أدعو بهاتيد واتكيشيد إيو لايت ولما سبسكرايبك مهم إن شاء الله سيمرور با waxyaalaha iyo wararka cusub kuu soo ayn kuu soo dhacayaan mar walba oo aniga amaan walba halkan aan bulshada uga soo bandhigo waxa way maatay waa galmudug madaxweyne xaaf madaxweynihii hore ee galmudug oo dhuusamo reeb maatay tagay anoo darhaad ilaa shalay sii saadaaliyey shalayna sheegay barnaamijkii shalayna kusoo qaatay marka waa arrin muhiim ah waan u dabaaldegaynaa maatay in dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan gobol gobol kadibna dowladooda dhexe ay taageeraan saaxiibyaal aan dadka Soomaaliyeed inay isku yimaadaan gobol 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 gobolba ama state walba isku yimaado oo hal mid ay noqdaan kadibna bulshadooda wax u qabtaan taas waa muhiim ah marka waxa leenahay hambalyo geesinimo muujiyay dadnimo muujiyay wax walba uu ka cado price walba ama qiimo walba uu ka cado Axmed Geele Ducaale Xaaf wuxuu muujiyay geesinimo tanaasib buu muujiyay annagu dee qalbigiisu waxay ku jiraan uu maana ogeyn inkastoo dowladda Soomaaliyana ay wax walba la qabatay oo arrintaasi dhiil iyo heshiis lagu gaaray laakiin ninka ragga haduu tagaasulo waxaa leenahay tanaasib wacan galmudug heesta hadla dhegeysta برينا waxaan faraqayn doonaa doorashada soo socota hadii Ilaahay idmo dad badan baa soo sharaxaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ma ku soo bixi doonaa mar labaad doorashada aniga ra'yigu waa haa berri baan taa qorsheynayaa insha Allah waan soo dhigi doonaa sababta tiilaha waa malakii sababta habka loogu shaqeeyay doorashadaas uu madaxweynuhu ku soo bixi doono xageeba kii baanayaan xil dhibaanada taageersan galmudug west koonfur galbeed hirshabelle iyo saddexdaas iyo gobolka banaadir iyo dadka kale ee soomaaliland kasoo jeeda maamulka wadaadka soomaaliland ee muqdisho dowladda ugu jira iyo dowladda dhexe intaas ayo 4.5-ka insha allah dadka kut soomaaliga ku timaamaan dadka yar beri baan xisaabta gelinaa insha allah waxaan tusi doonaa xisaab yaroo kooban inuu farmaajo mar labaad u dhowdahay 95% inuu soo baxo Thank you.
حماس قصتهم كل شبك حماس قصتهم ما تقلب بس كله نواشاتك مركب الحين عصبة لدرتي مدون قرقرنا وحلينا هاي همبليو همبليو وحلين على مسار كسمر نعي ومر لباد بعلينا هاي صوتوا مدحونا ولا ما همبليين ما أنت على مسار نعي وهي همبليو بيش عالمك مدحونا جمهورية رئيس الوزراء جمهورية يو مامور قبلي ذا سفارة ذا مرتب شرف بدن إسكو ما دونتو سلاس إسكو من هاي وربحنا كلا عصبة صوتا وسياسة ذا وينا كور قبين سبسكرايب سيسارتا سيدكو هذا صوص عضنا أعلى صعطان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هيستا قرمدوك إلسي لقستا إن شاء الله بإذن الله الكريم واستوديها شاربو هيستا إلسي لقستا Yeah.